madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyay xafladda furitaanka madaarka Berber International Airport ayaa sheegay in siyaasadda xisbiga wadani uu ku dhaliilay waqtigii xukuumadii ka horeysay Axmed Siilaayo oo maanta ka marqaati kacay xisbiga wadani sida uu hadalka u dhigay waxa taariikhdu ay yaabtahay marka aad ka marqaati kacdo waxa sameysay shirki wadani ee u dambeeyay gudoomiye hore ee xisbiga uu daray isaga maxkamadda saaray waayo hal saar madaxweynihii markaa Siilaayo iyo gudoomiyihii xisbiga markaa waan idaahaa wuxuu xaqiiqsaday in raayigii uu ku socday iyo halkii aragtidii uu arkay ay qaldanayd oo cid la ahayd wuxuu u soo noqday siyaasaddii kulmiye ee mustaqbalka fog dalka lagu dhisayo qoraalka ayaa taalay waana ta uu ku dhiibay ugu wareejiyey raggii martida uu ahaa kulmiye u tagay taladii xisbiga markuu aqoonsaday inuu ka doorbayo inay wataan waayo aragii iyo fishinkii kulmiyeedii ku socday markuu arkay isagaas xukumay oo ku wareejiyey raggii martida uu ahaa kulmiye u tagay waana waxyaalaha garowshiyaha qofka siyaasiga markuu isxukumo uma khaatiga furaabay habood waxaan leenahay waa soo dhaweyna xisbiga xisbiyada qaranka mucaaradku waa loo baahan yahay haddii waa muraada aad ka arkayso waxaana wanaagsan Soomaaliland oo dheertahay Soomaaliya in siyaasiga qaldamaa isagu isu markhaati furo sidaa uu Cabdiraxmaan sameeyey oo kale oo ku wareejiyo ciduu filayo inay wax garanayso dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga mucaarid oo isna ka qayb galay xafladda furitaanka madaarka Berbera ayaa sheegay in maanta lagu hor istaagay inay ka hadlaan xafladda dhanka kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in diyaaradda daalo oo ay leeyihiin muwaadiniin reer Soomaaliland ay suuq ka hesho dalka Itoobiya maadaama diyaaradda Itoobiyan Airline ay ka hawlgasho madaarka Hargeysa iyada oo duulimaadyo kalena ka bilaabi doonta madaarka Berbera waan ka xumahay waxa uu nimay xaflad qaran shisheeyna la joogay in la siyaasadeey maanta ma aheen daadina hadda la siyaasadeey waxay idan la jaarsi la siiyay inuu hadal leh kaale inta asbad oo mar labaad inta asbad la noo keenay lana aflagaaday anaga aan la noo dhiibin magana sa chance la siinay xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee la ku aanu qaranka tusaynu midaysanahay siyaasadda laga daayo iyo difference keen laga daayo leenahay waxaweyne inuu tus dadka tusnaa inaan isku qalbinahay isku dannahay wax dhex oo inaga dhexeeyan wada ilaashanina inuu jiro inaan tusnaa weeye laakiin inaan ajnabi dhexiisa ku dhexyooyootina inama fiicna qofkana waa inuu ficilkiisii afkiisu siyeesha madaxweynuhu distoorku sheegay runtiisa distoorku wuxuu leeyahay wada tashado cadaalad buu sheegay muuse kama aha inaan wada tashano aniga wax qoran isku hayna waxa weeye waan dalkeena hagaajisano waan wada tashano waan inaa maxay nagu soo kordhay maxayna hor yaala yaa waa inta dadku dadka mas-uuliyiintu isku dhaaftay otaan maanta imka laba maamulood waxaan doonayaa cid arrin xasaasi aan doonayaa kala hadlo magaalada saaxiib madaxtooyada cid allah cid aan kala hadlo ayaan waxaan ka raacay safiirkii magaalada ee Itoobiya inuu fariyay yarkii barkad wii soo jawaabay ayaa bilaan raacay maxamed cali bile arrinta ka hawlga baan ku yiri yani haddaad soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socda u soo sheegtid idaa la xiriira male waa tuu cabdiraxmaan shaaca shaac cabdilaa shaac cabdishawar oo maanta ka sheegay xafladii wiil madaxweyne dowladii hore dad baan la xiriirin jiray muddo kale aad cid laguga soo xariiraba heegadaana waa doondoonaya heegada ay doondoona heegadaas aan la macaamil lahaabe cid wax sheegay bal heegadaas ay doona dama waa farxad weyn maanta guul baan waa cadowgi maanta uu dhacaya international airport baan sameynay laakiin miduu maa sheegaya oon doonayaa idin sheego waxa weeye Itoobiya lay saddex jeer bay imanaysaa halkan flightka wiigasa Hargeysa saddex waxay timaadaa toddoba jeer inagu waxa leena dayaarad qaran oo daalo la yiraa wayna daal markaa loo fasaxaa inay idmo Itoobiya tagta Itoobiya waxba la isweydaarsadaa in la exclusive looga dhigo adis Hargeysa Soomaaliland Itoobiya
waxay tusisaa dee maaha feer maaha cadaalad marka waxaan leenahay sidaa dubayba loola tartamayo lagu tartamayo intaasoo diyaarad joogaan tegayaan khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaradeena cadaalo ee innagoon markaan dalka soo garnay inoo furta waxaan ku tanna dalka weynay dadaalka keenay ee daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay etoobiya somaliland marketkeeda waa in iyana laga siiya dee waxay ka mid tahay dee protocol xumada maamulka ama dowladda musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dhimi wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyaasheedu madaxweynahaan cid naga xigin ayuu ku dagaalami jiray oon halkaasaan fadhiisan jiray haddana halkuna fadhiisa wadaga arkay marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinay laakiin dee wayn doorane insha allahu tacaala aan dalka ku badbaadsano khadra saxane shakal tv